كلنا تو عنا وناكسنا غيرته ونقل حرته هل كانوا برتي يوتيوب كي فيسبوك وان كلنا ما لبنا نقل سعوتان عاوا حنكو سوقان دونا دولة فيرال كسومالي وهيشيس عزو لك شيء دلك قدر كاسو دقا هيشيس أمني إنو يهي سلامر كان دقا إن لو دولة سكاشدان حق أمني شلي دولة دو هيشيس لك شيء ودن كلغو مغا عاو تركيغا ولو دد كقار إيد لاه يهن هيشيس كاسي ان ماهن ميسيد الربي ان ورك قارنا اي مرن اي كلين اي مركا heshiiska labada dhinac ay la galeen muxuu ka caawin karaa Soomaaliya sideysa noqon kartaa duqan aad u weyn oo urkaalsha loo geystay deegaanka Kunduwari oo Saraakiil sare ay ku jireen aan ku soo qaadan doono kuma sentila socodkiina barnaamijka anaguna waxaan diyaar u nahay xogii ugu dambeeyay inaan isku gudbino hadii aan ka horno maanta dawladda federaalka Soomaaliya waxay la saxiixday heshiis caalami ah dalka Qatar kaasoo la mid ah kiisha ay Turkiga la galeen ayadoo markaas wararku sheegeen in Turkiga iyo heshiiska ay la galeen oo kale uu la mid yahay kan maadaama in taliyaha ciidamada xogta Soomaaliyeed Muxuudiin Sheikh Ibrahim uu la soo saxiixday dhigiisa dalka Qatar warku xishiga markii qadar inay ka caawin doonto xagga amniga iskaashi weyn ee kala yeelan doonto walow ay u badnaan doonto dhanka maaliyadda sida warku sheegayaan in qadar waxay rabtaa sidii in Turkiga lagu fasaxay kalumeysiga qeyraadka badda Soomaaliyeed in ayagana loo fasaxo ay dhahan waxaan ka ilaalinaynaa xeebaha iyo badda Soomaaliya laakiin Turkiga wuxuu ugu badan waxay noqon doonaan in markaas dhaqaalaha ay dawladda Soomaaliya ka saacido aydan dhaqaalihii halkaas kaga baxay ee ka hesho dhanka ay badda si kalumeysiga uga mid noqoto marka heshiis kale oo amni ayuu noqonayaa kan waxaan warku sheegayaan Turkiga inteeda badan inay maalgelin doonto ciidamada dhaqaale lagu dhisi lahaana ay bixin doonto marka warku waxa sheegay qadar inaysan dhaqaale saas u sii badan u baahnayn maadaama dhaqaale badan ay haysato wadankeedan uu leeyahay shidaal dhaqaale ugu faraha badnaan ay ku fadhiiso dowlad yar oo shidaal badan iyo dhaqaale badan haysata ayaa lagu sheegaa marka waxay rabtaa in saaxiibnimada Soomaaliya u sii socoto aanan lagu hormarin tartan wuxuu kala dhexyaa dalka Imaaraadka Carabta dadka qaarna waxay leeyihiin Imaaraadka halka laga soo dhaweysan lahaa qadar laga soo dhaweysto maadaama ayadu ay dhaanto oo danaha ay ka leedahay Imaaraadka iyo midka Imaaraadku ka leeyahay Soomaaliya iyo tan ayadu ka leedahay kala duwan yihiin arrinta marka waxay keenaysaa heshiiskan amni inuu sii xoogeysto oo dowlad federaalka Soomaaliya waxa la sheegay wadamo kale in heshiis la geli doonto shalay heshiiska Turkiga ay la galeen ee dowlad federaalka Soomaaliya waxa lagu sheegay inuu madow ku jiray walow warar soo baxay maanta sheegayaan in dowladda Turkiga ay sheegtay kaliya inuu heshiiskan quseeyo dhanka burcad badeed ah laakiin dowlad Soomaaliya burcad badeed dib kuma sameeyeenina waxa dhibaato ku hayay heshiiska musabbiix uu la galay Abiy Ahmed kaas oo madmadow iyo Muqdisho kala dhex galiye ugu dambeyntii labada qolo si kala fogeeyay marka dowladda federaalka Soomaaliya arintaas ay maanta soo baxday laakiin cadeynteeda oo buuxda dowlad Turkiga oo hadashay oo xog sheegtay lama hayo wali waxa la leeyahay waa in la sii kala fogaanaya laakiin boqolkiiba boqol lama soo sheegin oo wax cad oo markaas ay Turkiga ay yiraahdeen ma la sheegin marka marka doonaa Turkiga heshiiska la galay meesha uu gaaro laakiin hadda waxa soo baxayo in qadar ay heshiiskeedu aydana oo meesha soo galay waxay dowlad Soomaaliya doonaysaa in heshiiska la gasho qoloyinka lagu magacaabo Eritrea iyo nimanka lagu magacaabo ayagana dhanka iyo Masar labadaas qolo ayaa doonaysa in heshiis amni la saxiixdo dowlad Soomaaliya maadaama labada qolo ay la dagaashan yihiin dowlada Ethiopia doonayaan in markaas ka hor yimaadaan oo dhibaato far badan oo markaas ayagana ku heeso si ay u hortagaan wixii halkaas ka jira ama qalqalaas siyaasadeed halkaas ka dhici doon waxa warku sheegay marka heshiisadan amni oo caalami ah ay la galeyso dowlad Soomaaliya wadamada kale in qarkoodna waxa la muhiim u yihiin oo dowladu way caawin doonaan qarkoodna muhiim uma ahayn sababtoo ah waxa laga yaabaa in ay ugu faa'iido badan ugu jirto dowladda Uganda ayaa la sheegay in heshiiska cirka ah ay la gashay dowlad Soomaaliya ay sheegayso inay hawada wax ka sugi doonto amnigeeda taasoo markaasi amniga hawada aysan wax dhibaato ah oo saas ah ka jirin laakiin ma garan karno heshiis amni oo dhanka hawada ah sababtoo ah la saxiixatay dowlad Soomaaliya ma ogaan karno dhanka cirka ma garanayo in nimanka ma soo diri doonaan diyaarado dagaal oo hawada Soomaaliya waardiyo ama maxay u soo diri doonaan ma garan karno laakiin heshiis dhanka cirka ah ayaa la gashaa leeyahay Uganda taasna arki doona wax kasoo kordho labada qolo sida ay markaas ku heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in hadda ay markaas u jihaysanayso dhanka ay Soomaaliland Musabiix Cabdi wuxuu sheegay in hadii dowladda Soomaaliya ay awood ay leedahay inay timaado badaha Soomaaliya inay timaado xoogooda ay muujiyaan ayna soo gaaraan xeebaha Soomaaliya anaga xukuna dheesa Muuse oo wuxuu yiri hadday Xasan Sheekh Maxamed oo xukuma ha soo gaaro xeebaha Soomaaliya dhanka hawada ayaa la isku heystay muddooyinka la soo dhaafay taasoo dhibaato weyn markaas ay ka dhalatay waxaa la sheegay in qalab iyo 35 nin oo markaas in qalab casri ah wado inay tageen dalka iyo waxa la yiraahdaa inay tageen dalka Soomaaliya gaar ahaan gobollada waqooyi ayagoo isku dayay inay qalqal geliyaan waxa la yiraahdaa hawada Soomaaliya labo jeer hore ayaa qalqal geliyay diyaarada maray hawada Soomaaliya gaar ahaan gobollada waqooyi madaxweynaha Soomaaliya arintaas wuxuu ku eedeeyay maamulka Musabiix Cabdi markii isku hanjabaaddi wuxuu sheegay in Musabiix Xasan Sheekh Maxamed uu iska dayay calaacalka hadii uu tabar leeyahayna oo yimaado xeebaha Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliland inuu soo istaago wuxuu sheegay heshiiska oo badda uu la galay ninka lagu magacaabay Axmed inuu yahay mid sax ah ka laabashan oo san lahayn ama Turkiga hala saxiixdo ama Masar hala saxiixdo ama dowlado kale hala saxiixdo laakiin anagu heshiiskan oo dhaqan gelinayna ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Musabiix Cabdi waxaa dareemi kartaa marka in la sii kala fogaanay wuxuu kale madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay ninkii lagu dilay Muqdisho ee markaasi maareeyaha ahaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa ay dileen waxa la waxay haysatana wixii ka dhacay arrintaas kiiskaasna asaga loo haysto walow maanta ninka lagu dilay magaalada Muqdisho wararkan sheegay in ninkan laga helay gurigiisa naag haweenay joogtay
lagu qabtay iyo ninkan oo meed ah ninkan xildhibaan hore ayuu ahaa maantana meedkiisa ayaa laga helay magaalada Muqdisho baaritaan la sameeyayna waxaa la haweeneyd waxay sheegtay in ninkan uu xildhibaan hore maadaama ahaan jiray inuu isticmaalay drugs aad u fara badan iyo inuu isticmaalay qaadka noocyadiis kala duwan wararka waxay sheegayaan marka iyadu waxay leedahay ninkan dhibaato kale qof uma geysan qofna uma imaanin waxaa dhibaatada u keenay drugs-ka faraha badan uu isticmaalay ma garan karna iyadana sida noqon doonto marka musubbixii dowladda Soomaaliya si kala fogaanayaan walow heshiiskii aan Abiy Axmed uu ka caga gaabiyey heshiiska faraha badnaa uu la galayay ama markaas uu xiriirka ula lahaa musubbix cabdi maadaama uu gaabiyey sida oran xaaladda isna wararka waxay sheegayaan in la sii kala fogaanayo warkintan waxa kasoo kordho dhanka haddaan wargnay koonfur Soomaaliya waxaa duqeyn aad u ballaaran loo geystay ururka Al-Shabaab gaar ahaan deegaanka Kuntuwaare muddo 3 jeer isbuucii la soo dhaafay oo maanta ugu dambeysay waxaa warku sheegay in Kuntuwaare lagu duqeyay saraakiil sarsare kuwaas oo ka tirsanaa dhanka amniyadka iyo kuwa kale lagu magacaabo howlgelinta sida u yaqaanaan in markaas halkaas lagu duqeyay saraakiil dhowr halkaas ay ku dhimatay duqeyn aad u fara badan loo geystay muddooyinkii la soo dhaafana duqeyntu isdaba joog ay ahayd wararku waxay sheegeen duqeyntan inay geysteen saaxiibada caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya hagaysay sida warku sheegeen saas ay dowladdu ku soo qortay boggeeda Instagram-ka ama Facebook-ka ayagoo sheegay in la sii wadi doono duqeynta lagu la dagaalamayo ururka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya waxa lay muddooyinkii la soo dhaafay duqeyn ay ku arurtay maadaama ay ka gaabisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab waxaana ururku sheegayaan heshiiska Itoobiya ee la gashay Muuse Bihi inuu keenay in la dagaalanka Al-Shabaab uu daciifo dowladaha Ingiriiska iyo wadamo kale oo caalami sida Mareykanka ayaa waxay sheegeen in la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay u daciiftay sabab la xiriirto heshiiska badda oo dowladda Soomaaliya ku mashquulshay in heshiiska badda ka hortagto muddooyinka la soo dhaafana dagaalka faraxa badnaa ee lagula jiray ururka Al-Shabaab oo yaraaday taasna ugu wacan tahay heshiiska beenaadka oo lal galay in Muuse Bihi Cabdi inuu keenay dhibaato Itoobiyana ay doonaysay in Al-Shabaabka ay xoogaystaan si Soomaaliya aysan cagaheeda isku gustaagin laakiin dadka Soomaaliya inta badan arrintaas ma fahansano waxayna inta badan weeraraan dowladda Soomaaliya ayuu ku eeday in dowladdan aysan ahayn dowlad hore u soconaysa ama dowlad fadhiida ayaa markaasi mar walba waxaan dhacdo in Al-Shabaabka la dagaalankooda hoos u dhaco marka duqeyntii ayaa muddooyinka la soo dhaafay sidaba joog noqotay waxaana wararka sheegayaan in dhowr meelo kala duwan Al-Shabaabka lagu duqeyay laguna laayay maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in duqeyntii si korto dowladda federaalka Soomaaliya waxa leeyahay ciidamo doona inay cilaar weeraraan ay ka hortagaan ururka Al-Shabaab waxayna burburiyeen xarun ay halkaas ku lahaayeen dagaal toos ayaana la galeen waxaana wararku sheegayaan in markaasi in deegaanadaasi ay cilaar u dhowcay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka la soo dhaafay waxaa leeyahay Al-Shabaabku waxay isku dayeen inay weerar ku dhufo dhaqaaqo ay markaas ku sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya laakiin ka hortag badan ay sameeyeen ciidamada ay ku guuleysteen inay soo afjaraan xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu afduubtay wiil la yiraahdo ganacsada markaasna la sheegay inuu ka ganacsan jiray waxyaabaha loo yaqaan wan expertka dhaqaale fara badan uu ka helay ugu dambeyntiina xal laga afduubtay degmada Hilwaa iyadoo markii dambena lagu dilay Garas Baaley meedkiisa laga helay gaarigiisa taargada laga fujiyeyna laga helay dowladka Garas Baaley wararku waxay sheegeen waaxda saddexaad ee Garas Baaley in lagu dilay ninkan niman aakayaal wato inay markaas soo afduubteen ayaa la sheegay in walaalkiis oo la socdeen inay sii daayeen la sheegay oo aysan wax dhibaato u geysanin laakiin ay gacanta ku dhigeen ninkan kaligiis ayna dileen aynu ku qaarijiyeen halkaasi marka beri la soo dhaafay Muqdisho dilalka ku bateen dilalka iyo gubowga isqarxinta iyo dhibaatada kale faraha badan magaalada Muqdisho ka jirto ayadana markaas way soo kortay muddooyinka la soo dhaafay qeyra kumasantii la socodkiina barnaamijkeena tan kulan dambe bixisan waxaan ka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.